nimankii argagaxsada ahaa ee qabaarinta ahaa ee duqeymo xoog leh lagu geystay ee meel ay ku dhumaaleysanayeen oo ka tirsan Cali Guri qayb dambe ah iyaga oo meesha runtii ku shiraya jab xoog lehna ku soo gaaray rag badan oo mataqaanaa qabaarinta muhiim u ahaa ayaa meeshaas runtii uga baqtiyey oo runtii rag amiirra ah ay ku jiraan iyo niman ajaanib ah oo gobollada kale ee dalka ay ka soo ururiyeen duqeyntan ka dhacday masjid Cali Guduud waxaan warbixin ku haynaa in lagu dilay gudoomiyihii deegaanka ee Shabaab marka wararkaas waxa ka jira aad u weyn warunta gudoomiyihii deegaanka lagu dilay ee nasaag kale oo saakiil ah oo deegaanka ah iyo waxa lagu dilay niman kale oo ajaanib ah oo iyaguna la shaqeynayay ayaa lagu dilay ee sidoo kale waxa lagu burburiyay fariisimo runtii ay meesha ay ku baxeen oo runtii ay difaac u ahaa oo weliba ma taqaanaa ee xaafadaha dhexdooda ay ka qabteen insha Allah ta'ala annaguna afkan u saarannahay oo beledka qayb ka mid ah ayaan ka joognaa inkastoo meelo waaweyn gurla ah ay ka wada qodeen oo qaab gaadiidku u tallaabay adagkaasa yeeshee waxaan samayn doonaa xeelad aan magaalada gudaha si rasmi ah ugu geli doono waan awoodi karnaa inaan ta magaalada oo dhan madaxbiix iyo xabad xoog leh ku dayno oo magaalada si khasab ah ku galno haddana waxyaabaha aan u baqanayno waxa weeye shacabka deegaanka oo runtii ah dadkeenna in dadkeenu ay dhibaato soo gaataana runtii waa wax aad noogu adag waxaan ka taxadaraynaa in bulshadu ay wax dhibaato soo gaarto hase yeeshee nimankan argagixisada ah ee qabaarinta ah ee gudadka meelaha ka qabtay waxaan samayn doonaa xeelad kale oo aan gudad uga bixin doono hase yeeshee magaalada qeybaheeda badankeed ee ciidamada ku weynta ah ayaa ku sugan meelaha kale ee suuqa dhexdiisa ay ku jiraana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka bixino waana ka bixin doonaa hadduu Ilaahay Alla yiraahdo waqti dhowna war la yaqaan ayaa ka soo bixi doona duqeynta markii laga soo tago dagaal miyaa socda hadda wax dagaal ma socdo dagaaladu shal ayay socdeen qasaare xoog leh waa lagu gaarsiiyay maxuu ahaa waana dareemayaa runtii sida dadkan ay isugu xiran yihiin in nimankan nabadiidka ah ummadda kharibay oo runtii shacabka Soomaaliyeed raba inay baabi'iyaan sida ay dadkan isugu xiran yihiin magaaladuna runtii afarteeda dhinac oo dhanna waa ka soo xirnay oo qaab nimanka ay ku baxsan karaan ayaan jirin ama iyagoo nool la ama iyagoo dhintay mid un baan keenaynaa hadduu Alla yiraahdo ugu dambeyn waxaan warar ku haynaa in ciidamo iyo siyaasiin qayb ka ahaa oo joogay furinta dagaalku ka socday inay dibka ka soo laabteen masjid Cali Guduud marka xogtaas ma xanaag la wadaagi kartaa waa maasan tahay dagaaladan waxa hoggaaminaya rag saraakiil ah aqoon iyo waayo aragnimo dheeri ah ku leh howlaha ciidanka dagaalka ah aniga kula hadlaya hadda waxaan ku suganahay qayb ka mid ah masjid Cali Guduud marka ragga saraakiisha ah ayaa hawsha loo daayay inay iyagu qabtaan ragga siyaasiyiinta ahna ay hawsha ay gadaal ay ka hagaan ayuu qorshuhu yahay marka saraakiishii ayaa hormuud u ah howlgalka maanta socda waana ku hanweynahay hadduu Alla yiraahdo inaan maanta soo afjarno waxyaabaha yararka ah ee meelaha ay dadka ku dhibaateenayaan xaafada dhexdooda ayay nimankan difaacyo ka qabteen hadda waxaan isku dayaynaa xeelad ka duwan xeeladaha oo ah inaan dadku aysan waxyeelo soo gaarin ayaan ku doonaa hadduu Alla yiraahdo u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena